السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تقييمها بدنا سنقعد ونحسن وحان أم بقى ذي الناس يكوين كم بدأ عقتل هذا الهاي لكن عوان كون مجرى كوب كيورا لبكون لاتني أفر وعاود ده اللي جرى وحنا جرم عن حنا جرم عن جوش كون ده فرتين حلك جرم مركه وشن جول يهال كجبة دي حلك إسكول دان وات إبرفومنس إسمه حلك ده ما شفتي جرم مركه فريني عاود دريان يوروبا إدل ودا وناين وحمرك عبسي عادي لقى عبسناها إنكستو هوست نيشن هاي اللي مرتجليش كوب كيهين هذا نفافر إذا مركل الله فحلو أرك فرنسيسكا يوسوكا بيلج وحاي إم برتغيسكا ميل جوجان إسبانيشكا أيها فافر اللي أركوب كني قاري كران لكن جرمالك عاوز سو بيارن وحي مجيان إن دب عن أيه ولا جوجل جولا نجسمان وصو عربي وده هاي وده الجرانك قال عالم كوحة تستين سدا عن ديار ونها كوب يروشان جول إيه هلا الغرف سكوتشكا جرمالك وحي كحنا خسين كلين شريد أيه دب عن بيه وين ما دام قيود دم عيارته كوبات بلوسون لسوكر وسي وسكدر شيء نكي هاي أنت نردي قال ماذا حكى قلنا على الشبكة طبعا جول كاسن أون جول إسكاري لكن of all perfect النايد الجرم الكقاتين عيار تلين أبك وصوح الجول نقص ما ولا نبكي اللي في لاي دلنا يرى إي واي أرق إي سوك الليبل بحا سكجرين لكن عوانك وحاقاتين لبدا ويل إي دأ ذكو هسكوي لاتن كسنا فولاريان فيتس أو جول كدها فورت بيلا وعيار تقول شبك كوب سدي كوبادة أصور لغي جاشو كيمي جعق بياتا أدك وقبتي هل الإبرو كان يتوان دقائيات مركي سعوتي لو عدن دقائي مركي مرسنة جمالة قول كتر جمال مزيلة ودش أوتاها هافرس كوبادة عيكو عشتة ميالو كدر بيوا جمالو سي جمالة اللي حسدي سي أو كول أنكار محيرا دي قناح نين كل حجر كوبادة اللي حسن كارو جوغ سر كل فنكر جمال وحاوا وحا أصو دو بيجي يويا لو دان ويل واس اكتان جمال مزيلة فالران فيتسو حالا مستقبل كوال لو دهو قامي جرملك مستقبل كوال لو دهو كوبادة عاكتا قبسان دون تعاونا فرين ادريان سيدة ايسان اوكرا اللي دانيم what a performance Florian Fitz had dib u dhac u sameeyay dhaawac aad ka jilibka gaaray one season oo maqnaa laakiin wuu soo laabtay xilli ciyaareedkii dhawaan soo gaaday kooxda Leverkusen 18 gool ma 19 gool shabaqa gaarsiiyay dhowr iyo toban caawin sameeyay horyaalka unbeaten la qaaday DFB bokalkaaba ku darsaday inkastoo laga qaaday Europa League markii waa la ogaay yurada markii isku imaado in labadan wiil performance aan caadi ahayn sameen doona tiyaan dhacay saaxiibyal markii la fiirsho sida uu ciyaareen iyo performance high class ka sameeyay markii wiilash Jarmalka لو أنا ولا إلجار لو ميزان كلا سعرنا وكسب بهم إن عكلا تنا كي هافرت سرجار وقبس الشبكة وقبس دي بنالتي جالس حيد ميت كونترفيرشي على صوبت كوبادة جرمال كلا قبل وجريم كندو جانا ماذا حكوا لفتوا على جس عش هافرت سلوكت لو كندو جانا استهدا ليا لوكت لو استاي كدي من مركي فارل فيرين عيانين كو استاي راسن ولا سي جرمال كرجار ده حقبس ما كي هافرت أو سد جن جول هي جهة خلدن ودر هافرت سن جول وكتب تسجنه هاف كورا وحلو كلا مرة سد حجولي إبرم ومركي وهر الساحب الوحل جرمال كعيارا كورم قرمض يوروب ايه او هاف كورا اي سدح قول الشام سدو كالتان ومركي وهر السوحل اللي دبعان عيار يورا ايه او لسلق جارة مركي لفيري دبعان هاف كورا سدح قول حول ايه مادان اما افر قول ايه مادان تان ايو حاود دم بستانا دي كون سغال بقو سديتين افر تي فرانسيسكو او بلجم ساسكو سميان اينا عكلا جمال اي فلوريان فيتس او شبخ جارة وحي نقضي مركي وهر استاريقهان كورن يوروب ايه او دبعان كورن يوروب او عيار يوروبيان جامبيونشيب ولا عياري oo ay dabcan laba ciyaar tii dadka koos koo ilaa tan sana mid kasta ba shabaq uu gaaray single game ee Jarmalka sameeyeen half ka hore ka bihi weynay oo la soo bariyay loo ku toogeena ciyaarta noo ciyaar yurada noo Mohamed Toni Kroos wuxuu sameeyay waa la yaabay content iyo shambas iyo content iyo shambas la master isku dayay xataa lama bolo galay 55 bas complete markii toddobaad inda ciyaarta la dhaafay badalane wuxuu dabcan sameeyay 99% ayuu Toni Kroos baskii saxsana wada dictate match sidoo ninkan ciyaarta uma mushmaan mili kartid waxa kale amaan mudan جون نيكس ما سيدو راح يجرم لك سوتو سي معانك كروس او كبط قيبيه اندرج او راعش كل يوم ما شاء الله يا لقطك ودفايو حتى الدينين وقاتنيك اللي بركوز قد كان داك عيار ايت يو هو كان دمع مركز لا فيريو نيك لو مغعب الكا غوندوغان او تيدو وناكسنو اسيغا نمبر 10 هرولوسكي غوندوغان اي جمال اي فلوريان فيتس يو كي هافرتس او كهران عادي ما سي كبط سو ديبان وروحبا كان دعي عاو جرمالك واباشالين هاف كل لواد مركز لسو مري جرمالك معانك جون نيكس ما وجان السي حدقها اوفرنيو وحاب بحين هافرتس وحاله بدل جمال وحاله بدل فرانين فيتس وحاله كان ليروي سانا ما نيكولاس فالكري وحا مودا عيارتدن اسكو دغمان رغا سو غلا اي رغا فديبو سين مركو كان نيكولاس فالكري غن كان والله حقيقه دي لغا هادلو جول دليه لو هبو وا لوكت بيد اني غادي تيد اهان لا جرمالكا فافريد وحاي نيكولاس فالكري ان كوسو بلاور انكستو هافرتس كوبدو عيلنا لك فالكري sun caadi walu kubadu helaba oo helaba shabaq gantaar u dhaxdhigay wuxuu ka dhigay ciyaarta 4 iyo 2 ka dhigan waa ka warqabna Champions League xitaa wacda raax ee ciyaaradkan uu dhigay Real Madrid kubadu qoryo goosh ugu dhiftay waa classic number 9 ka saxda laga soo bilaabo Gerard Muller Jürgen Klinsmann Rooney Fowler Oliver Bierhoff Miroslav Klose ragii Jarmalka weerarka soo mareen Mario Gomez bariha Jarmalka weerar la aan ku dhacay kastaa ninkan waayay uu yahay soddon meelahaas uu si gaar ah isla yahay laakiin
this tournament to head in line up kala dhigay laakiin aragtidu waxa asan nigis maani tayda de aan leed fulkriga number 9 focal point ku soo bilaabla hadduu helo gool waa in kan laga labada bilugna ku garaacaya in akalna madaxiisana qatar waa hadana kubadana soo celna inaba caadi ma jarmalko afar dalsheen qaybaha dambe ciyaar scores gool la imaadeen kadibna hadde nin 48 hours ka hor afartan isdii saac ka hor dalxiis uu isaga jiray ninka lagu magacaabo Emre Can wiilka lagu magacaabo Alexander Pavlovic oo 17 jirkiisa baayay ka tirsan qaranka la waday ayaa xogaa quman iyo waxaas ku kicin qandhaqan qabtay wiilkiya wuxuu dhaamay ciyaari karay awl bakeeda iska aan lahayn aan soo daaway qumankan waxa soo baxshay wala fasax cunug yar wajalaat iska badiya umalee wala fasax iska baxaan waxa lagu bedelay ninkii ahaa Emre Can oo Dortmund finaal Champions League qaad iska niyab sanad dalxiiska ada soo bodal leh 48 hours kadib hadda waa yurad waabal keenay caawa goolkiisa ku tuurta dhac waa dalshow gool wili wac biyaata banaanka gool ayuu arkayno banaanka joogo waa loo soo dhiibay waa jaray 5-1 waana goolkiisa labaad waayay jarmalka u shabak koobsa marka caawo jarmalka waa cimaamadan yihiin sida uu ciyaaran iska ma dhicin karo sidoo kale waxay sameeyeen bandhig oo classical performance ah waa sababta wariyaha marka suu ku cilnaa u dhahay caawo jarmalka bandhiga ee sameeyay Yurub oo idila daawaneysa furitaanka waxa isdhahay host nation galab galab magali doonaan mal celin doonaan mal waad keen doonaan laakiin inta u kala baxeen Scottishka kubadda soo bilaaw dheel halka maray Janis salaan dhaxka dhiibka kubadaha tourista Toni Kroos waxa dictatorna caadi ahaan u caawin sameeyay ninka Real Madrid soo tuugay waxa Toni waxa ku toogan hal sano kale nagu dardhaha one more season please ciyaar hal dhamaane Kroos ka maba ka dhamaanba haddii soo xog dhacsada daxaqada ka hadalno wad ee player ninkan banaanka ku dhacay marka Jarmal waa kacsan Jamal iyo Florian Fitz Havertz si saddexda weerar gool ku turteen Fulker Guardiola Emre Can waa ku turtay Scottishka iyo Jaban caadina ku dhacay yuradii waxay ku farmatay jumla dad fur Jarmalka shan ka kaceen yura hadde shan gool ku bilaabatay sidee ku dhamaan doontaa waa su'aasha taagan ilaa 14 Julaay oo socon doona waxaan isleeyahay gool war isku xaqin doonaa kulli Jarmalka caawa xujee keenan dalal kalan sugan doonaa jawaab ay bixin doonaan dhinaca kale ciwaanada kale kubadda cagta ugu waaweyn ee jira waxaa qayb ka ah CR7 dabcan wuxuu hadlay ka hor kulanka isniinta xulkiisa Portugal ee Jaguar Republic ku daha furan doonaan ninkan tayada wanaagsan wuxuu sheegay inuu ku faani karo sharaf weyn u tahay in 6 koob yuro ciyaaray 20 sano ayuu ciyaaray koob yuro yuro 2004 uu ciyaaray 2008 uu ciyaaray 2012 2016 yuro 2020 oo 2021 uu ciyaaray yuro 2024 6 tournament inaan kasoo qayb qaatay rekordkaas aan sameeyay I am very proud of aadan ugu faani karaa laakiin hadana wuxuu dhahay CR7 waxa uu xulkay koobka inuu kula guuleysto guul aan gaarno wuxuu dhahay sarrabka si perfect ah kaga soo baxnay waxaan ku kalsoonahay uu leeyahay dabcan koobka inaan qaadi karno oo meel fiican gaari karno inaa kale Luciano Spalletti xulkiisa talyaaniga Brito ay ku daafurnaa Albania wajahayaan macaan kana asigana wuxuu dhahay Azzurri waa diyaarsan yihiin koobka inaan difaacnaa dhalinyaro isku kalsoonaa wadanaa u dhahay soo kala tan wuxuu dhahay ku kalsoonahay wiilashayda inaysan dhulkana dhigi doonan ee group adagan ku jirnaa wuxuu leeyahay Albania ka badinaa sababta Spanish Croatia ayaa isku aadan waa groupka dhimashada marka Spalletti asigana wuxuu leeyahay we are ready Euro kickoff waa sugan la ana exciting xiisa inoo haysmalo masuul kanu le kulanka Albania aan wajahayno arimaha transfer ugu dambeeyay waxaa qayb ka ah Manchester United xalay waxa la yeeshay Gerard Bradway dalab heshiis shaqsi la gaareen Everton la xajinay Everton waxay dhaan 40 konta marmnays 100 iyo xaramna 80 milyan United haddii waxa la yeeshay marka Matias De Ligt ayaa internal ka wada hadleen Van Gaal maadaama talada uu sii wadaa tanag maadaama kooxdu sii hoggaamin doonay maamulkii waxa la isweydiiyay war aan soo qaadano Matias De Ligt oo FC Barmujan caga badan ku taagnaa bixi karo 45 milyan pound konta milyan euro lagu heli karo marka internal discussion jiro hadii go ahay la siiyo marka United De Ligt ayaa idin fiican inkastoo Bradford yes British way ni aad u fiican oo ku fiican heshiin De Ligt oo muhiim waxa waa ciyaarahan aad wanaagsan laakiin waxaan xasuustaa 2019-18 seasonkii ahay oo uu ciyaaray ninkan markii la fiirsho uu ka tirsanay kooxda Ajax wadara u dhiga finaala Champions League ay soo gaareen Manchester United waxa la ninkan gata waxay dhahayaan da'du jir xilligaas 20 sano ma jirin waxaan lafihiisa waa weyn iyo murqihiisa isma qaadi karo Premier League kama bixi karo da'diisi miisaankiisa lafihiis malaha kuma qamaari karnaa lacagtii De Ligt uu taragaleen haare ma goor ku soo qaateen xilligaas Juventus aad De Ligt soo qaateen oo muddo markuu joogana dhankaas wuxuu ka sii aada gudaha Jarmalku aad marka hadda nin hadda koor dhahayaan lafahaaga weyn Premier League ma ka baxsan kartiin ay hadda rabeen soo qaataan inkastoo Ten Hag uu aad ugu faa'iideysan karo De Ligt is not bad ma ciyaareen xun ma ahne waa nin wanaagsan waxay culays ku jiray culays ta mala walaa waa aad u fiican yahay hadii Manchester helaan exactly ideal aad ugu fiican yahay islaaya dhinaca kale Arsenal amadu onaane dabcan kooxda Everton wajisana qaabkii lagu iibin lahay qadka dhuxu ka ciyaaray ninka ma ka warqabnaa Belgium waa Everton ragay kaashaysa ku jira Everton lacag u baahan waqti yahayo 6 milyan oo dul dhigan oo baan waxa kamid kooxaha baad goob ku jiraan Barcelona laakiin hadda waxa leeyahay Arsenal ugu cad cad qaadashada amadu onaane
oo waxay wajisanaya kooxda Everton si loogu iibin lahaa hadda Arsenal wax u toosama leh sababta marka la fiiriyo waxay rabeen Benjamin Sesko inay qaataan waa suuragal waa say ma aysan qaadanin ee waxa la leeyahay dabcan xitaa waxay isku dayeen Victor Griacos Sporting Lisbon weerar kaga ciyaar Arsenal lacag fara badan la dul dhigay hadda waxa la leeyahay marka weerar weerar uu mashquulsanaa qadka dhexeyba su'aal aan ama doonana ayaa baad goob u jira waxa isla marka I think aday onana soo qaataan u badi inuu bixi doono ninka odaga waxa isla yahay Thomas Partey sababtoo ah Jorginho qandaraas ku dhinaca la siiyay marka xitaa ninkii waxa arkay Michael Oliz inuu isbedel laga yaabo dalabka Chelsea inkastoo diyaar u yahay haddana waxa la Man City iyo Bayern iyo kooxaha kale dalab soo direen wiilkan marka wuxuu fiirin doonaa overiska miiska u saaran oo eega marka hore Chelsea iyo uu rabo inuu aado laakiin hadda waxa soo badanaa kooxaha xiisa u qabaan wuxuu la iman doonaa xujo ku aadan doorka kooxda uu ku biiray uu ku yeelan ka line up iyo waxyaabo badan iyo shuruudo wata marka waxa la Blues qaadashada ay qaadanay Oliz xogaa dib u dhaca ku imaada laakiin kasto markasta lagu kalsoon wiilkan ay qaadan kara laakiin asigana qiyaarkiisu leeyahay overiska uu eega hadda miiska oo saaran marka qiyaar intaas aan iga daba geenayay xasuusin hadii aad tahay saaxiibna wuxuu cusub danaalkan subscribe ino saar waa inoo kulan dambaadu alla inmo assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.